magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxa ka dhacay bannaanbaxa soo abaabulay dhalinyarada mootooyinka bajaajta ku shaqeysta xilli ay sheegeen in wadooyinka muqdisho laga xirxirtay xamd abuukar xasan xamdi dhool ayaa warbixintaas soo koobaysa dhalinyarada kaxeeya mooto bajaajta ayaa waxay maanta banaanbaxa ka dhigeen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dhalinyarada kaxeesta mooto bajaajta ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan dhibaatooyin ay ku qabaan marista wadooyinka qaar ee mara magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegeen in wadooyinka qaar laga xiray dhalinyarada kaxeesta mooto bajaajta islamarkaana arrintaasi ay dhib weyn ku tahay banaanbaxaani ayaa waxa ay sheegeen in ay ku doonayaan in wax badan ay ku qabato dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo sheegay in mooto bajaajta ay ku shaqeystaan islamarkaana ay ka biistaan reerahooda oo kuwan qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ciidamadan magaalada lagu soo daadiyey oo waddo walba naga xiraya gaadiid walba waa la fasaxayaa yar iyo weyn annagana waxaa bajaajlaha daadiyey noqdana la leeyahay annaga bishii waxaa nagala qaaday calaa bajaajka 18 doolar baa bishii nagala qaadaa magaaladana waa nagala xiray bajaaj ma shaqeysan kartaa la leeyahay ugu yaraan bajaaj mootooyinka xambar ka shaqeeyana waxay leeyihiin 12,000 mooto ku dhufa adiga wariye 18 doolar ku dhufa meeqaa bishii nagala qaadaa sanadkan meeqay noqonaysaa 2 million intaasoo doolar ay noqonaysaa mushaharka dowladda brufid annagaa gadno markaas waxaa la leeyahay wadooyinka waxaa la leeyahay waa nagala xiray wadooyinka waa nagala xiray saagida waxaa nagala dhaawacay ciyaal nagala dhaawacay ilaa hadda dhiigaan ku shubanayaan lawa nagala dilay marka aniga waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in wadooyinka noola furo oo xaqeen noola dhiciyo oo sida baabuurta kale noola dhaqmaya ama anaga noola dhaqmar anigoo ah cabdinajiib saciid cali waxaan cabanaynaa haddaan ahna mootooley waxaan u shaqaynaa hooyooyin ilmo caruur waalidiin maxaal dhaha waddadii dhallinyaro intay taariibka inta aadi lahaan wixii dhammaaya waa ka joogsanay inta yareedoo shaqada aa ku soo aruurnayna waxaa nagala saaray mucaarad oo ah intay lacagta nagala qaata haddana nagala xirto waddada oo nala sii oo nugulad amar taagleeyo oo nala liif garaaco xuquuqdan nugula tunto waxaanan la cuno taasaa kasoo horjeednaa waxaa la soo kulmay magaalada oo buuq yar ka taagan mootooyinka iyo jiidkii oo xiran waxaan xirtay shacabka oo dhallinyarada mootooyinka wado oo darawaliinta ah marka waxay eeto waa dowladdu waxaa laga codsanayaa waa inay dhallinyaradan taariif iyo uu furin inay qori qaataan inay dhacaan waa in jididkooda loo furaa shacab soomaaliyeed waayo waa wiliyar labaatijir ilaa 8 labaatijir ah hadda la kulmay jidid kale ka wareystay marka waxaa ka codsanayaa dowladda in dhibaatadan ay ka xaliyaan shacabka soomaaliyeed ama berita ayo yeman iyo waxay aadi doonaan badadaha ay ku xuquuqdayni waa lagu tuntay dowladda waxaan u sheegaynaa intay nabad raadinayso yayna qalad kala gelin wadooyinkii la xiray iyo wixii waana saameeyeen annaga waxaan nahay mootooyinka xamar jooga 12,000 aan ka badannahay calaamooto waxay biishaa 10 qoys ka kooban 10 qofood calaamooto waxaa lagu bilaa qoys ka kooban ugu yaraan 5 qofood 6 qofood 10 qofood marka waxaan leenahay dowladdu canshuurta ugu badan annagaana ay naga soo xareysaa awalaa labadii waddo ugu muhiimsan oo eerboorka iyo madaxtooyadana loo diiday haddana maa waddadii KBB iyo talaaxiina lagu haystaa ma doonayno mana yeelayno waana mana yeelayno xamd abuukar xasan afrika cable tv johar